iyadoo ay maalintii shalay ahayd markii TV-ga caalamiga ee Kalsantii u baahiyay xaaladda dadkii ku soo dhaawacmay roobabkii ka daayay deegaanka Caada ayaa maanta waxa kormeer ku tagay deegaankaasi si ay wax uga soo gaadaan xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin gudoomiyaha ku xigeenka golaha deegaanka iyo xubno kamid golaha deegaanka degmada Gibiley waxa ay indhahooda ku soo arkeen goobihii dumay ee roobabkii iyo dabaylihii ay waxyeeleeyeen maayir ku xigeenka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyagu halkaas ka hadlay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan noqoshadaani waxa noqono kulli waxaanu isku day doonaa inaanu balbuxa gargaarka degdeg ah inta ugu muhiimsan ee maanta robot aanu qaadanay ee kulli aanu qaadanay doktor kine la socdaanay laftayn laboratory technician baan ahay inkastoo aanu ka taaka saaqdeen xagga siyaasadda u nahay oo taa kuwa shaqeynin taana waanu sida ugu dhaqsaha badan la ayaan u geli doonaa mid baan laakiin bulshada idiga codsanaya waxaan idiga codsanayaa inaad noqotaan bulsho muuqata oo u muuqata xagga wanaagga roobkii ku da-ay halkani oo watay dabaylo roob dabaylo wataa kulli ku da-ay waxna uu soo gaadhsiiyey dhisaskii oo ay ugu horeeyaan madarasada aanu imika soo aragnay miskiidka laftiisii oo isagana jeegada ka dhacday madarasadu ay ku dhacday oo isaguna jeegada ka maqan yihiin iskuulkii oo qayb dhan iyaduna ay ka maqantahay jeegadii aqalada soo inoo duwan oo imika dib dadkii ay yaqlaleen oo dhiseen intaaba waanu soo aragnay markaan horta aan ka hadalno dee golaha deegaanku mar walba wuxuu taagan yahay tabashada dadweynihiisa halkan waxaan imika soo duubnay oo dhuuqanimi iskuulkii oo jeegadii ka qaaday masaajidkii muxuu ahaa madrasad intaaba ayaanu magaranaysaa imika codkeeda soo saarnay indhahaygana kusoo aragnay goobta aan hor taagana waxa weeyaan MCSkii wax allaali wax yaala iyo wax dawo ah qol yaroo faaruqa mooyaane aanu jirin horta cid kastay khuseyso waxaan leenahay in wax laga qabto ayaanu kaadilna oon leenahay waayo waa meel aan balastarin oli waa qol yaroo marano faaruqa oo siro bay yaala siro siro dawo ayaa yaala waxaan leenahay horta cid kasta oo ay khusaysa inay waajibaadkeeda ay magaranaysaa ay ka qabsato anaguna kulley gudoomiye golaha oo jooga maayirka dawa naga horeeya oo warbixin jirta oo naga sugaya qol wax fara badan baa magaranaysa ka qaban doona waxa weya hadaba cid kasta waxaan leenahay haleto waxaan aada u dhalilayay oo tiifiyada laga daawanayay qurbajooga gobolka Gibiley ayaan aada u dhalilay weli kamaan harintii imikana waxa lee qurbajooga gobolka Gibiley meel ay ku sugan yihiin nobody knows waa maxamed xasan sheekh maxamed shuba kalsan tv deegaanka caada gobolka Gibiley